السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب دواسو هم بليرينا دمانت علينا هاي هم بليو سيجارة وحنو هم بليرينا يا تيم كا هي معلن كودا إيو رنتي انت الله انتي كشقيسي هي حرير كا إيو إد كستور رنتي قانك جيستي inay dhalinyaradaasi soo aruurintoodii hore soo tababaridoodii soo safrintoodii ilaa yaani dhiirigelintoodii cid kasta oo ka qayb qaadatay inay koobkaas gacanta ku soo dhigaan runtii oo mahadcelinaynaa. Aniga habeen dhaweyd waan kulannay dhalinyarada iyo macalimiintooda, waxaan ku yidhi haddaad soo guulaysataan abaalmarin weynaad leedihiin, marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo abaalmarintii, waa naga diyaar. Waxaa kaloo u sheegayaa ta soo socota ee Algeris lagu qabanayo, taas hadday soo guuleystaan iyadoo abaalmarinba lama dhihi karo, magac kale loo bixinaya waxaas runtii ciyaarta in lagu guuleystaay markii dhinaca laga fiiriyo waa ramsi. Waxaa laga yaabaa inaan lacaga badan ka helayn, inaan xoolo ku helayn, waxbaan ku helayn, laakiin waxaan ku helaynaa wax muhiim ah. Waxaan ku helaynaa in calankeennu uu kor u qaadmo ummadaha dhexdooda. Waxaan ku helaynaa inaan sharaf yeelano. Waxaan ku helaynaa inaan magac yeelano ku helaynaa. Sidaa darteed micno ka weyn in ciyaar lagu guuleysto ayay i tusinaysaa aniga waxa dhacay. Micno ka weynay leedahay, waxay i tusinaysaa ummad dhimatay oo soo noolaatay. Qofka hadduu dhinto soo ma dhinto, laakiin aniga hadda waxay i tusinaysaa inaan soo noolaanay oo aan dhimashadii ka soo noqonay oo aan soconno ayay i tusinaysaa. Waxaa bilowday xilligii guulaha, waxaa dhammaaday xilligii guuldarrooyinka iyo jabka ayaa soo dhamaaday. Caawa, waxaan u dabaaldegaynaa in dhalinyaradeennu ay koobkii soo qaadeen ay ku guuleysteen. Waxaan halkan runtii iyagana uga hambalyeynayaa kuwa iyaga la leeg oo iyagana ku guuleystay koobkii amniga inay qaadaan oo cadowga jabiyaan. Marka guuluhu waa guulo, waa xilligii guulaha, waa saan sheegay, guuldaradu way dhammaatay. Dadka soomaalida ah niyad jabkii waa dhammaaday. Waxaa bilowday niyad wanaagii, waxaa bilowday soomaalidu inay kor fiiriso, waxaa bilowday qabkii saxda ahaa ee soomaalidu inuu soo noqdaa bilaabatay. Haddaa qabku waa sidan, waa inaad guul dul fadhidaa qab la dhaha, inaad cadowga ka adkaataa qab la dhaha. Kan hadda cadow kuma tilmaamayo, laakiin kan ka hadlayo waad garanaysaa. Marka wiilasheenna caawa ku jira dhufaysyada ee runtii cadowga maalmahan dhan ka kaxaynaya waddanka ka xoreynayay, hooyooyinka runtii daba taagan, gabdhaha soomaaliyeed ee daba mashxaradaya, odayaasha iyagoo hor socda dhimanaya oo ku shahiidaya, waa marxalad cusub oo waxaan galay ah tii hore ka bedelan oo ah marxaladda nasriga, marxaladda guusha, iyo marxaladda soomaalinimadii saxda ahayd oo soo noqotay. Marka taas weyn bay tanina qayb ka tahay. Marka waxaan leeyahay ciddii soomaalida meel kastoo joogta waan u hambalyeynayaa, waxaana leeyahay inta dibadda joogta iyo inta dalka gudihiisa joogtaba, jabkii waa dhammaaday, qixi waa dhammaaday, yaa waxaa weeye magac xumadii waa dhammaatay. Waxaa bilaabatay beesh cusub ayaa furmay oo kii saxda ahaa ah. Sidaa darteed niyadda ha la dhiso. Waxaan rajaynayaa ilaahay idinkiis, wiilasheenna yararkaa waxay horseedeen hadda isku xirka dadka soomaaliyeed, waxayna tusiyeen inay dadka soomaaliyeed walaalo yihiin meel kastaba ha joogaan. Waxaan ogahay inay in badanoo ka mid ah taageerayaashu inay ka imaadeen halkan, inay ka imaadeen, inay qaarkood diyaarada ka soo qaateen jigjiga
oo ay taageereen waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad walaal ah oo wada dhashay oo ay ka dhaxayso dhaqan iyo dhiig iyo dhacaan intaba uu ka dhexeeyo oon meel lagu kala baxayn sidaa darteed ciyaartan yar iyo guushan yari waxay soo celisay iyadana dareen hore oo Soomaalinimo oo walaalnimo oo jiray bay dib u soo celisay marka ciyaartu waxyaabaha ay leedahay ayay ka mid tahay inay dadka midayso inay walaalayso yacni dareenka qofka caadiga ah markuu ka baxo waxyaabaha kale ee uu aada u dareemo oo xamaasadu kacdo waxaa soo baxa qofka naijirkiisii wuxuu ahaaba soo baxa marka inaad soomaali ahayd marka qofka aad ogtahay shalay dadku meeshay taagnaayeen xamaasada meeshay ka taagan tahay waxay ku tusinaysaa in waxaa kacay dhiiggoodii waxay u noqdeen originalkoodii soomaalinimadoodii marka xuduudii oo dhan baa dhammaaday wixii oo kale o dhan baa ka dhex baxay waana midaas mida aan doonayno inay soomaali ay noqoto walaal ah oo wax wada leh waxaan ugu baaqayaa mar kale dhalinyaradan habeenkii anigoo la dardaarmay oo waxaan ku yidhi dhowr shay waana midaan aniga aaminsanahay in lagu guuleysanayo midka ugu horeeya waxaa weye waa in ay iyagu ismaqlaan oo ay walaalo ahaadaan waa in ay dhaqanka wanaagsan ay qaataan anagu dad baa nahay soomaaliya muslimiin baa nahay marka waa inay ducaystaan waa inay salaada aada ugu ilaaliyaan waa inay qur-aanka akhriyaan waa inay soomaali noqdaan soomaalinimada wadata waxaas soomaalinimada iyo muslimnimada way isdhex galaan sidoodaba waa isku mid soomaali hadduu yahay waa muslim marka dhaqankaas aan cayda aqoon akhlaaq xumada aqoon oo aan xaasidnimada aqoon oo walaaltinimada iyo ixtiraamka ku dhisan ayaa la rabaa inay dhalinyaradanu ay qaadato dan markaas guusha ay weydiiyaan way guuleysanayaan waxaa laga rabaa inay waalidiintooda ay ixtiraamaan oo ragga tababaray iyo gabdhaha ba tababarayaashooda iyo macalimiintooda inay ixtiraamaana laga rabaa way ka dambeeyaan oo ay dhegeystaan iyaga ay dhegeystaan iyadan intaasna waa laga rabaa waxaan ugu baaqayaa waan kusoo gebagabaynayaa runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waan ku celinayaa waxaa bilaabatay sanadihii guusha guuldaradii baa dhammaatay niyadda hala dhiso soomaalidu jabka waa inay ka baxdo waa inay ka baxdo kala qoqobnaanta waa inay ka baxdo cuqdada waa inay ka baxdo wax kasta oo kala dhex gala soomaali heshiisa waa inay sheekadu kusoo ururto marka wax walba waan ku guuleysanaynaa markaas waa la hubaa inaan ku guuleysanayna haddaan anagu istaageerno haddaan maxaa jira hadda macalimiinteena waa arkiseen nin soomaaliya tababaray nin soomaaliya geeyey nin soomaaliya kusoo guuleystay koobkii soo qaatay waqti waxaa laga yaabi lahaa inayna dadkeenu markii hore saas isu aaminsanayn laakiin hadda mar haddaan is aaminay halkaas ayay sheekadeenu maraysa marka waan guuleysanay cadowina waan ka guuleysanay oo argagixisadaha ciyaartii iyo meeshii dadku isugu imaaday iyo civilizationka adduunka isdhexgalkiisiina waan ku guuleysanay guul calaa guul guul baan idin leeyahay mar kale congratulations qof kastoo soomaali meesha soo jeego waa mahadsantihin ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idinkaga ciyaaro dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan isku halaynle madadaalo badan garaac aidwan a si aad noogu xidhnaato waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa